عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته واتحنين لما بحيل الدقالنكا نوركا قيبتي سلحاد كسودو channel كوالال waxaa laygu soo hambeliyay sida hagalaanta ay aan wada howlaha ururka iyadoo laygu bushaareeyay in la siin doono mashruuc qaybtiisa hore ku baxaysa lacag dhan 5 milyan oo dollar sanadkiiba wuxuu socon doonaa ilaa 2022 inta laga gaarayo 2.5 milyan Hargeysa ayaa lagaga howlgalayaa 1.5 milyan Muqdisho 1.5 milyan Garowe ayaa loo qoondeeyay Paul wuxuu iga rabaa in Soomaalida laga meeyo diin jacaylka wuxuu Soomaalida wada diintooda difaaca xitaa iyaga oo aan ku dhaqmin dadka dhaqankaas la way adag in laga libin keeno mashruuc waa inuu tallaabo tirtiraa dhaqankaas wanaagsan ee ay Soomaalidu leeyihiin waxaanu xarumo ka furanay Hargeysa Muqdisho iyo Garowe dadka dhulkaas ku noolaamay dareensaneen waxa aanu la nimid waxaanay noo soo dhaweeyeen sidii dad soo kordhiyay curin cusub markii hore waxaanu doonaynay in aanu bixino mashruuca maanfur bulsho hay'ashee magac bixintaas markii aanu u dirnay ururka weyn ugu diidan oo waxay sheegeen inay kicin karto dad badan oo saska qaba soo dhoofida wax kasta oo cusub waxay nagula taliyeen in aanu ula baxno geediga bulshasan waxay yiraahdeen ereyga bulshasan ay ku qanci doonaan oo waxay u qaadan inaad wanaagooda wadaan hay'ashee qole waxay isweydiin badan ayaa su'aalo ka keeni geediga xagee dadkii loo raray ayay oran waxaad ku tiraahdaa xaggasan goortii ogaadeen waa mar aynu fushanay danteeni oo iyaguna aan daba qaban karin dhaawac dhaqaneed soo gaadhay sanadkii koobaad ayaanu qabanay hawshii horeysa oo suin ay bulshadu soo dhaweysay lacagta waxaa noo soo marinayay hay'adaha wadanka jooga inta ugu badan waxaanu ka qaadan jirnay hay'adahaas caalamiga ah iyagu lacagta nimay siin jireen ee waxa noo soo marin jiray shirkadaha shidaalka ee mashruuca maalgelintiisa lahaa waxay doonayaan in bulshada loo sii bisleeyo sidii ay u aqbali lahaayeen khaniisnimada qowmuluudnimada ilxaadka iyo dhaqan kasta oo bidix oo lidku ah dhaqanada suuban ee Soomaalidu dhaqanada bidix ma aqbali karaan oo dil iyo dagaal bay ka xigaan kaas ayaa la rabaa in loo golaysiiyo oo ay caadi u arkaan marbaan isii weydiin madaxdii aan u shaqeynay su'aal ahayd miyaan Soomaalida la ganacsan karin iyadoo la bedelayo dhaqankooda ma weydiin mar dambe ayaan ogaaday inay qayb ka tahay dhaqamadooda meelna ma maalgeliyaan ilaa ay dhaqankooda dooriyaan amba ay ku qasbaan inay qaataan dhaqanadooda bidix iyo dhaqaalahooda ribada ku dhisan waxaan hoos nafta ugu sheegay malaha Shiinaha ayaa kuwan dhaama Shiinuhu maalgelintu uu bixinayo shuruudo dhaqan kuma xidho xagga dhismaha iyaga ugu wanaagsan Afrika marka reer galbeedka la barbar dhigayo Shiinuhu hal in ayuu leeyahay taas oo ah in aanu lahayn awood ciidan oo uu ku difaaco danihiisa iyadana dawladaha soo dhaweystaba bal eeguun Suudaan Nigeria Ethiopia bal waxa mashaqo ka taagan bushaan gudaha ka gaadhay kadib ayaa lagu soo casuumay shirka dhagacay Nairobi shirku wuxuu daarnaa sidii wax la iskaga weydiin lahaa sirta nidaamka Soomaaliland oo guurtida ah iyo sidii doorashooyinka ay guusha ka gaadheen looga faa'iideysan lahaa iyo inay noqoto fursad lagu qaybin karo bulshada guurtida cadaawad weyn ayuu qabaan oo waxay aaminsan yihiin inay tahay gole kala badbaadiya oo nabadda ka shaqeeya waxay soo jeedeen in dacayad lagu furo si marka dambana sirtooda loo dhaxal wareejiyo si fudud loona doorto sida wakiilada oo kale waxay istuseen haddii ay taa ku guuleystaan inay luminayaan xikmadii loo aasaasay golaha guurtida ta doorashooyinka waxay soo direen in daraasad lagu sameeyo si loo abuuri karo aragti cusub oo abuuraysa in beelo kala guuleystaan dhexdeedana beer waad ka san kartiin laga badiyo way adag tahay daraasada waxa maalgelinaysa hay'adda istaanteedu tahay labada qof iska soo horjeeda oo ka howlgal jirtay wadankaas shirka waxaan u sii dhaafay London oo aan ku soo qaatay business ashaa markaan soo dhoofay ayaan lacagta soo geliyay xarunta ururka waxa ay la kaftameen in Soomaalidu tahay dad adkaysi badan oo asal ahaan ay adag tahay in la bedelo waxa ay sheegeen waqtigii guumaystaha in ay yimaadeen Afrika oo inteeda badan muslim ay tahay haddana si dhab yar ayaan u doorinay Soomaalidana dhowr qof mooyee waxaan ku guul dareysanay in aanu dhaqankooda ka kaxayno